بسم الله الرحمن الرحيم. مقلب السود هو قيبتين لبعض مانت لكتر كأنا بعد البريك قيبت لبعض بحق إيكنا ديس إن شاء الله تشبتر كاللي حاد وين ما دود إن دايت سرابيق أحيد أما واما حي السيدة وحويان يدو لأديك سنايو دايت كاما انتدى لأديك سنايو قرد الله وغا هرتقو لودو ويو لو مانيت كريو تشبتر كان وحق وكاد لايا سيدة لولد تعالو dadka cudurada infection iska qaba infection ku dhacay doonaa ahaadaan ama ha ahaadaan mid ay keento bacteria ama mid uu keeno virus ama mid uu keeno fungus ama mid uu keeno protozoa ama mid uu keeno galmad anyhow any kind of microbe not infection oo keeni sida aan la tacaalayno ama waa maxay dadka noocaas infection iska qaba waxyaabaha nutrition ga ah ee loo ka baahan yahay ee aan wax weeyaan siinayno way sidoo kale dadka qandhada leh hayla qandhadu waa mid ka mid ah calaamadaha ugu muhiimsan ee infection lagu karto inkastoo ay keeni karaan waxyaabo kale oo badan ay keeni karaan laakiin waa mid ka mid ah calaamadaha infection ka marka qandhada iyada arki doona insha Allah sida loola tacaalo iyo waxyaabaha ay sababto oo ka uskareyso dawadaas iyo cudurada ku dhaca laanka sababta sababta ku dhacdo introduction ka marka aan ka hor waxa la yiri the invasion of the body by a pathogen ixgelida uu jirka qofka bini aadamka dhex galo pathogen pathogen ku waa cudur keenay ixgelida uu jirka qofka bini aadamka dhex galay wax cudur keenay waxa ay dhalaysaa wax loo yaqaan infection ay dhalaysaa wax loo yaqaan infection waxa dhalaysaa waxa keenaysa qandho waxa keenaysa cudurro ku dhacaya sababka iyo cudurro kale the nutritional needs baahida nafaqo oo jirka qofka bini aadamku qabo are increased mar alaale mar marka qofka infection ku dhaco qandho ku dhacdo cillad ku dhacdo sababka cillad ku dhacdo meel kale to baahida jirka qofka bini aadamku uu qabo nutrition uu siyaadisa oo sababta uu siyaadisa waxay tahay to resist si uu jirku isaga caabiyo ama isaga celiyo the pathogen cudur keenaha soo gala sidoo kale tuberculosis incurred metabolically waxyaabaha lumay oo metabolic asoo tub ugu helo and the rebuild you soo dib ugu soo dhiso the cells damaged by the invader waxa kan jirka soo dhex galay oo pathogenka cudurkeenaha cells ki u dhibti u kisto dhaawacay hence sida darteed a high protein diet qof walba oo infection qaba dandale cudur sababka ah qaba ama cudurada kaleeto oo la xiriira waxa weeye qofkaasi wuxuu u baahan yahay in loo qoro cunto aad qani ugu ah protein maxaa yeelay mid ka mid ah shaqooyinka oo rebuilding the cells damaged by the invader oo ah rebuilding dib u dhisid shaqada waxa noo qabta waa protein sidaa darteed ba proteinka waxa loo yaqaan body building foods ba loo yaqaan waa cuntooyinka jirka ka sababa protein si loo yaqaan sidaa darteed waa maxay qofkaas waxa la yiraahdaa infection ka qaba qandhada leh laakiin sisiska ama cillad kale qaba waxa weeyaan si uu jirkiisu horta guud ahaan wax walba oo nutrition ah uu jirku u baahan yahay siyaadisa sababta uu siyaadisa waa baxay waa sidii uu jirka qofka bini aadamku isaga celin lahaa baasi jirka soo galay waxyaabihii ka lumayna dib ugu dhin lahaa iyo sidoo kale rebuild uu dib u soo dhisan lahaa waxyaabihii siliska ahay oo dhaawaca gaaray oo dhaawaca gaarsay waxa jirka soo galay sidaa darteed waxa ugu muhiimsan oo qofkaasi u baahan yahay waa maxay waa cunto protein la siiyo maxay yaraa cuntada proteinka ko proteinka dhamaan waxyaabaha loo immunoglobulin iska ama antibodies iyo antibodies oo difaaca jirka qofka bini aadamka qayb ka qaata oo ah waxa sababaya inuu jirka qofka bini aadamku resist iska sameeyo iska caabiyo iska celiyo baasta jirka protein bay ka sameysay sidaa darteed hadda awalba protein uusan lahayn de waxa weeyaan khalaas waxa weeyaan wixii waxa weeyaan soo dhex gala difaac ku fiican ma haysto sidoo kale waa maxay high protein diet si uga qayb qaadato rebuild ka ugu soo saarista dhaawaca infection ka marka waxa la yiri infection ku waxa uu dhacaa marka pathogen gains entry into the body uu jirka qofka bini aadamka galo insufficient numbers uuna u kala tiro ku filan oo qofka infection ku keeni kara or multiplies ama waxa weeyaan uu meel intuu galo kadibna uu darmo jirka gudihiisana ku darmo and then causes injury dabeedna uu dhaawac iyo dhib u geysto at a particular site meel jirka qofka bini aadamka ka mid oo khaasa dependent iyadoo hadda ku xiran where the pathogen attacks meesha uu weeraray pathogenku pathogenku maxaa waaye maanire waa waxa cudur keena ah bakteriyada viruska funguska protozoaha helminthiska waxyaabaa lamid ka different types of illnesses develop noocyo badan oo kala duwan oo cudurradaas soo develop garoobaya ama soo baxaya
So salaam alayhi wa pathogen entry through the nose or mouth. Hadi waxa weeye wax pathogen ka oo jirka qofka bini'aadamka ka galo sanka ama afka or multiplies in that region ama area ka isku bato oo afka iyo sanka ailments of throat or bronchi occur cilada ku dhacaya cunaha gaar ahaan waa wixii afka galaa ila afka cunuhu u furan yahay ama cilada ku dhacaya bronchiga imanayo ila bronchiga noo maxaysa ku furan yahay. If pathogen is enter the lungs, haddii marka waxyaabaha pathogeniska ay u socdaan bronchiga dhaafaan sabab kana galaan, it can enter them sabab ka dhaawici kara. Dem waxaa loo yeeray goos lungs jamaa waayo waa labada sabab. Sidoo kale waxa la yiraahdaa pathogen is are swallowed with water, haddii waxa weeyaan wax pathogen ka ah cudur keenaha bacteria, virus, fungus, protozoa, elmethic ama baa wax la mid ah ay ku raacaan ama aad ku noqdo biyaha, caanaha ama cuntada gastrointestinal symptoms. Calaamadaha lagu yaqaano GIT-ga xanuunsada sida lalabo, matag, majiir, shuban, waxaas soo baxay. If the pathogen enters through cut skin, haddii sidoo kale pathogen-ku uu ka galo jirkaaga meel jeexan, maqaarka wax dhaawac ku sameeyay, waxba kuu sii raacay. Jirka meel infection such as waxa imanaya infection ka qayb ka mid ah pylorus, skin ulcer or other inflammation. Okaris ama waa maxay dhammaan waa wax waa noocyo infection oo maqaarka ku dhaca kuwaas wax weeyaan iyo waxyaabo kale taas soo baxayo maadaama maqaarku sameeyo wali the severity of the infection halista infection ka waxay ku xiran tahay inta pathogen ama cudur keeno oo jirkaaga dhex galay hadii yani kun xabo ay ku dhex gasho hadii 100 xabo isku dhex gasho cilladu isla mid noqon mayso waxay xumaanaysaa marka ay kun xabo jirkaaga gasho. Sidoo kale waxay ku xiran tahay saameyn kale awoodda uu jirka qofka bini'aadamku u leeyahay inuu iskala dagaalamo waxa soo gala. Marka waa maxay haddii tirada kashay qofkaas ay yar tahay laakiin difaaciisu uu filish yahay sifeer buu noqonayaa. Haddii wax yar ay jirkayga soo galaan difaaciisu uu fiican yahayna waa maxay waxba calaamad fiican iga soo noqonayaa ma yidhaahdo small or moderate infection. The ability of the body to resist the infection awoodda uu jirka qofka bini'aadamku u leeyahay inuu iskaga caabiyo infection-ka waxaa loogu yeeraa immunity baa loogu yeeraa difaac baa loogu yeeraa. Natural immunity nooc ka mid ah immunity oo loo yaqaano natural waa mid asal ah is the sum total of the head defense in the body waa isku tarka waxyaabaha jirka qofka bini'aadamka difaaca which enables kaasoo qofka ama jirka qofka awood u siiya inuu iska caabiyo infection-ka under normal conditions xaaladaha caadiga ah. Waxyaabaha marka difaaca noo qaabilsan oo aan leenahay oo normally jirkeenu difaaca waxaa ka mid ah oo naturalka ah ama waa maxay natural immunity-ga waxaa ka mid ah intact skin ama mucous membranes. Maqaar iyo waxa weeyaan mucous membranes haysta. That means waa maxay haddii maqaarkeenu jeexno maqaarku skin-ka shaqooyinka ugu muhiimsan uu qaato waxaa ka mid ah difaaca la siiya. Haduu jeexmo daboolshado that means waxyaaba microbes oo pathogens ee jirka dhex galaya halkaana ka galaya mucous membrane-ka ka mid ah which barrier entrance of microorganisms kuwaas oo ka difaaca ama naka ilaaliya ama ka hortaga inay jirkeeda soo galaan waxyaabaha microorganisms. Tissue fluids waxyaabaha dareeraha ee jirka qofka bini'aadamku leeyahay iyo dhiigga which contain kuwaas oo ka kooban cells dhiigga oo difaaca u qaabilsan oo dhiigga dhex waraagaya and the other substances iyo waxyaabaha kale ee kuwaas oo laga burburiyana dhammaan waxyaabaha foreign bodies-ka iyaguna waxa ay ka mid yihiin natural immunity waxyaabaha and the normally iyo sidoo kale guud ahaan harmless population of bacteria bacteriyooyinka jirkeega ku dhex nool oo aan dhibta inoo geysan iyo sidoo kale viruses-ka laga helo jirka which prevent kuwaas oo ka hortaga the growth in a terminal of harmful bacteria and viruses bacteriyooyinka dhibta keena iyo viruses-ka dhibta keena. Normal flora waxa loo yaqaanaa jira oo waxa weeyaan jirka ama iskaga doono microorganism aan wax dhiba inoo geysan halka iska jooga bad iskaba dhaafa waxa weeyaan mararka qaar faa'iido inoo leeyahay iyo faa'iidooyinka inoo leeyahay waxa ka mid ah waxa ay jirka qofka bini'aadamka ku diidaan inuu soo galo waxyaabaha dhiba keenayaasha halista geliya jirka qofka bini'aadamka iyo jirka soo galaan ee waxa weeyaan bay ka hortagaan. All these processes dhammaan waxyaabaha aan sheegnay oo saddex ah ayaa kor ku xusan of normal immunity kuwaas oo difaaca jirka oo caadiga ah waxa ay ku xiran tahay proper nutrition qofka xaaladiisa nafaqada sidaa haddii nafaqadaadu wanaagsan tahay waxyaabahaas waa xiranayaan haddii nafaqadaadu xun tahay waxyaabahaas waa xiranayaan.
aga physical fitness maqaar ahaan ama physical ahaan qofka kan soo ugu badqabo meelo jeexjeexan iyo meelo dandoolo iyo meelo wax ka gelin karaan u sameeyay and environmental conditions iyo waxyaabaha la xidhiidha environmentiga oo hygiene iyo sanitation iyo waxyaabaha ay ka mid yihiin when this natural immunity marka waxa weeyaan difaacaas normalka ah is depressed oo hoos u dhaco yaraado maxaa yarayay by poor nutritional status maadaama qofka nafaqadiisu liidato ama waa maxay xaalado kale ay yarayeen a person of my the flow infection waxa uu difaac gareynayaa ama ku dhacay infection baa ku dhacay maadaama ay difaacaysu infection baa if a person is poor nutritional state haddii qofka xaaladiisa nafaqo ay tahay mid aad u liidata an attack of common infectious diseases can endanger life itself waxyaalaha commonka ah oo qofka marka difaacaysu caadi yahay sida hargabka iyo pneumonia iyo difaacaagu marka caadi yahay aan halis ku gelinayo baa endanger life baa naftaada halis gelinaya way haddii difaacaagu liito waxyaabaha commonka ah common infectious ka dadka iskaga dhaca aan dhibooyin geysan baa markaan halis ku gelinaya adiga a patient qofka who is poor nutritional status ay xaaladiisa nafaqo liidato needs wuxuu u baahan yahay nutrient supplements waxyaaba nutrient supplementation aan la siiyo waxyaaba vitamins bannaanka in laga siiyo diyaarsan la siiyo baahan yahay in severe infections marka uu infection ku sifeer noqdo oo aad u xumaado nutritional status is affected in an adverse manner xaaladda nafaqo ee qofka oo xun way uga sii darsiinaysa way uga sii darsiinaysa xaaladdan waa kasay taas sidaa darteed food intake qofku qaata cunto qaata and the absorption iyo sidoo kale waxa la yidhi marka ay saas u dhacdo qofka xaaladiisu ka sii darno infection ku sii xumaado qofka cunto qaadashadiisa iyo absorption rate-kiisa labadu waa yaraanaya way nutrient excretion sidoo kale waxyaabihii nafaqadaha in la saaro la qashi saaro is increase uu siyaadaya metabolic rate-ki oo aad jirku normally sida uu metabolism ku sameyn jiray isagana sidoo kale uu siyaadaya maadaama uu jirku difaac ku jiro wax iska dhicinaya nutrient are diverted nutrient sidaa darteed baa waxa loo leexinayaa waa la leexinayaa to minimize si loo yarayo effect of infection saameynta uu infection ku keenayo and resist the damage to tissue iyo tissue-yaasha dhaawacmay si isaga caabiyaan waxyaabahan infection-ka haya nutrient intake qofka qaata nutrient badan must be planned wa in la qorsheeyo yacni qofka kan waa in la siiyo qofka caadiga wuxuu cuni jiray wax ka badan maadaama uu yaraaday ay yaraanayso cunto cunitii ay yaraanayso absorption uu badanayo excretion-kii lagu samayn lahaa nutrient-kii uu badanayo metabolic rate-kii uu qofka kan aan u baahanay soo infection isaga caabiyo waa inaan waxa weeyaan cunto ku filan oo qofka kan baahidiisa daboolikada aan siino to insure saan u hubino tissue repair tissue inuu soo kabsado tissue waha dhaawacmayo microbe-ka invader-ka pathogen-ku dhaawacay inuu soo kabsado and need to make up iyo sidoo kale waxa weeyaan si loo soo kabo oo make up loogu sameeyo for excretory loses waxyaabihii qasha saarnaanta waa infection involves infection waxa uu ka qayb qaata ama uu sababa protein breakdown in la burburiyo la jijibiyo protein ee nokeyta and hence there is an increased need sidoo daraaddeed baa waxaa jiraysa inay siyaado baahida loo qabo dietary proteins cuntooyinka proteins waa maxay infection-ku waxa uu sababaa inuu proteinka jirkeena ku jira burburo sidaa darteed waa maxay inaan siyaadino ama waa maxay in la siyaadiyo jirka qofka bini aadamka proteinka ku baahan yahay dietary proteinka qofka la siinayo la siyaadiyo khasab iyo lagama maarmaan bay noqonaya the first goal ujeedka koowaad ama hadafka koowaad waa maxay is to identify waa in la caddeeyo and destroy la burburiyo the pathogen causing infection cilladda waxa keenaya pathogen-ka cudurka keenaya waa in la aqoonsado lana burburiyo waxa aqoonsanaya waa difaaca jirka waxa burburinaya waa difaaca jirka haddii difaaca ima marka finish ah lana aqoonsanayo lana burburinayo dhaawac iyo dhibta ku sii gaarsiiyo waa ka sii daraysa the antibiotics daawooyinka loo yaqaano antibiotics which are given kuwaasoo la siiyo to control the infection ama la qaato si loo controlo infection-ka may cause iyagu sidoo kale iyaga nafteeda waxay keeni karaan gastrointestinal ama starbus inay carqaladiyaan shaqadii ujeedka ku qaban lahaa waxay keeni karaan waxay keeni karaan shuban waxay keeni karaan mamad lalabo waxay keeni karaan matag waxyaabahaasi keeni karaan which need kuwaasoo u baahan to be taken into account in the bed management in waxa weeyaan xisaabta lagu darso marka qofka bed management in daawooyinka nafteeda uu qofka adeegsanayo antibioticska oo laga hortagayo in infection-ka lagula tacaalo ama infection-ka lagu daweynayo inay iyaga nafteeda keeni karaan ama ay saameyn karaan GIT-ga shaqadiisa sidaa darteed taadan waa in xisaabta lagu darso intaas waxaa kaga baxnay infection-kii waxa labaad aan ka hadlayno waa maxay waa fever-ka waaye fever-ku marka waa maxay waa qandhada waxa la yidhi fever often accompanies infection inta badan qandhadu waxay la socotaa infection-ka la socotaa the
patient may have chili smoke from the anal karkari the anal kara so to fever another way giriri kara and may complain waxa uu ka caban kara sidoo kale of feeling cold inuu qabo dareemay but all fevers like dhamaan qandhooyinku are not a result of infection maaha waxa infection sababa yani qof walba oo qandho qaba macnaheedu maaha inuu infection qabo waxa asas all elevations in body temperatures are not fevers sidoo kale kor u kac walba oo ku yimaada temperature jirka qofka bini'aadamka iyada macnaheedu waa qandho maaha qandhadu heer isla yaqaano la cabbiro waxa waxa kulayl hadda ku jirno waxa way aan kul joogno oo jawigu kulul yahay body temperature waa ka caayda taas aan qandaysan tahay for example tusaale ahaan waxa la yiri there is elevation of body temperature in the store as the body is in is unable to eliminate heat waxa la yiri marka heat ku xad dhaafo oo aad meesha ku rushay body temperature uu ka caayo maxay yaa jirka qofka bini'aadamka awood u yeelan maayo oo heat ka saaro saadarta waa aragtay aad marka uu kulushay dadka dhirid kamaynaa inta aad dhididayso oo qofka heatka la saarayo si jirka loo qaboojiyo waxa weeyaan waa inta la rooyahay waxa weeyaan normal laakiin hadduu marka kulku temperature dhaafo wax heat stroke leeyahay haboo dhaco waxa weeyaan jirka qofka bini'aadamka xitaa awood ma u yeelanayo oo dhidid ku soo saaro saadarta waa xasaas qofkaas u dhimanayo okay waxa la infection affects infection waxa uu saameeyaa protein catabolism ka jajabinta lagu sameeyo protein often sidoo kale ama inta badan decreases wuxuu hoos u dhigaa food intake cunta qaadashadeedii waxaan u siyaadiyaa nutrient loss nutrient nafaqooyinka lumay waxyaabaha nafaqooyinka jirkeena ka lumay oo soo lumaya through vomiting and or diarrhea shaban iyo tabaf iyo enteric intestinal infections ka ku dhaca xiidmaha sida tifo oo kale to waxa uu carqaladeeyaa absorption ka cuntooyinka waxaan u yareeyaa nutrient utilization ama waa maxay nutrient tiga ee stress ka jirka qofka bini'aadamka faa'iideysta fever qandhadu which often accompanies infection taaso inta badan infection kala socota increase energy needs of the body waxa ay siyaadisa baahida energy oo jirka qofka bini'aadamka qabo ama 700 kiiba ah halkii degree of Fahrenheit waa maxay normally sagaashan iyo toban meelaha sagaashan iyo toban Fahrenheit dad bin sataa 99 Fahrenheit noqdo baahida energy oo jirkeena halkii Fahrenheit ba waxay siyaadinaysaa 700 dad bin hadii normal temperature ki caadiga ah 2 Fahrenheit ugu korodo waxa siyaadaya baahida energy ee qabo 700 haday 5 ugu korodo 700 ka siyaadaya marka saas above normal temperature kaaso normal temperature fever may be acute qandhadu waxay noqon kartaa mid acute oo qofku ku soo gootay and of short duration muddo yar nahaysa as in cold sida hargabka kaleeto ama waxay noqon kartaa intermittent as the malaria mid marna timaada marna tagta sida qofka malaria la qabay kaleeto ama waxay noqon kartaa chronic mid joogta ay qofka aan ka tagin sida qofka TB da qabo kaleeto halka aan markaa soconay diet therapy waxa la diet treatment ina qofka cunda ahaan u daweyno various way kala duwan tahay with the kind of fever inaga hadda fiirinayna qandhada nooceeda iyo heer duration ee qandhada socota acute ama short ama chronic when fever is acute salaan waxa la yiraahdo marka qandhadu ay tahay mid soo booday qofka muddo yar nahaynaysa for the most important aspect waxa ugu muhiimsan qofka aanu qabanayna waa maxay is to feed wa ina ku qoodno sufficient fluids and electrolytes iyo dareero ku filan qofka waa inaan siino oo dad bar soo maxay inaan fuqcelin busamayno to make up some usoo kabro for the losses waxyaabahay ka lumay from the body jirka qofka bini'aadam as appetite is usually poor maadaama inta badan baa la yiri qofka appetite kiisu uu liito xun yahay frequent small feeders qofka si joogta ah waxyaabo yar yar loo siiyo of liquid waxaana siinaysana uu dareere ahaado and soft foods inaan siin cuntooyinka softiga ay u jilicsan need to be given in an intake as you know loo baahan to ensure sa u hubino adequate intake of wixii ku fal wax fal inuu qaado as the condition improves mar walba waxa ay xaaladda ay ka soo reeso qofku soo fiicnaado the size of the feed inta aan qofka siinayno is increasing wa siyaadinayna to meet san ura kulanno ama aan qofka u gaarsiino nutritional need baahiyooyinka nafaqo ee qofka the critical problem problem ugu muhiimsan waa cilad ugu muhiimsan is protein breakdown waa jajabinta lagu sameeyo protein which occurs taasoo dhacda in infection of marka infection qabo kaleeto tiyo kala meesha ka dhacaysa oo qof marka ka dhacay ee high protein sida darteed cunto protein aad ugu badan yahay high calorie carbohydrate aad ugu badan yahay is prescribed ba qofka loo qoraa waxa uu qoraysa qof kasta oo infection qaba
أفضل بقى قلنا له حلو قرية لم تبقوا كبدي إلى بشري بروتين كله كبدي كالوريجا أنا واحد أنت شو ليبل أند سوفت فود بس بتوهي كدريرها ما هو شاعة need to be fed واحد يقول له بهاي قفك إلا سيو أفتن أنت بلا to ensure سلوه بيو sufficient food أنت قفك أنت مثلا أنه قاعدين أصعب تد إسكور ما دام قفك أبي تد إسوس كله Food allowances for such a diet are indicated table ka inshallah wala ku soo bidona waa maxay waa cuntooyinka inta badan qofka la siiyo waxa kamida high protein high calorie diet waa maxay protein cuntooyinka kan waxa ku jira protein 75 gram iyo energy ugu dhayay 2500 kilocalorie kuwana waxa ku jira protein ugu dhayay 110 gram kuwana waxa ku iyo carbohydrate ugu dhayay 3000 kilocalorie kawam hay wa milky tonet wa anihi je okunti cheeski meatki cerealiski breadski vegetableski waxyaabaha soo dhamaan ka waxay ka mid yihiin cuntooyinka muhiimka ah ee qofka siinayso qatarki oilki sugarki and chamki waxyaabaha kuwa kana waa maxay wa milky tonet wa islaani amonti uu gal siyaadinaya kawam hay proteinka laga helay waa maxay inta qofka uu qaadanayo haddu tusaalahaan 500 ml caana u qaato wuxuu ka helayaa 26 gram oo protein ah iyo wuxuu ka helayaa 500 kilocalorie industry waa maxay amountiga la qaadanayay cuntada shay laga qaadanayay iyo intii laga helayay proteinka iyo intii laga helayay carbohydrate caana haddu qofku qaato tusaalahaan waa maxay 1000 ml haddu qaato wuxuu ka helayaa 32 wuxuu ka helayaa 32 gram oo protein iyo 600 iyo 70 kilo calorie oo energy ka ah marka saas insha Allah jadwalka oo wada fiirfiirinaya ka fiirfiirinaya total iyo total baa noqon wax la yiri the drugs given dawooyinka la siiyo qofka oo loo yaqaan antibiotics ka kuwa ximada iyo xanuunka qofka jibiya help waxa ay ka caawinayaan to bring inay keenaan temperature qofka inuu ku soo celiyo to normal sidii caadi most of the drugs contain inta badan daawooyinkaas waxa ay ka kooban yihiin ingredients waxyaabo loogu talagalay to relieve pain also in sidoo kale xanuunka baabiya daawooyinka kala qandada jabiya sidoo kale waxa ku jira ama lagu soo daraa maadooyin shaqadoodu ay tahay in xanuunka baabiya the medication is stick with food waxa la yiri daawooyinkaas oo aan la qaadan cuntada daawooyinka the medication is stick with food daawooyinka cuntada lala qaaday calool faaruq ah daawooyinka xanuunka to minimize sadia reso gastric irritation in a nose and vomit iyo xayawaha ku keenan hadii aad xoolo farba kisho intaana waxa kaga baxayna qaybteeni labaad oo waxa ay tahay in fever ki iyo infection ki baan ka hadalay haddana waxaan u tageynaa tuberculosis oo ah dadka TB da qaba oo iyagana ay muhiim u tahay xaaladooda nafaqo in la saxo waxa yaray xaaladooda nafaqo hadda sida weydo TB da daawada asuso waxa ka dhigay marka waa maxay salaahan in intii la leeyahay daawashan loo yaqaan tuberculosis ama TB waa major causes of illness and death haddii inaan wax ka midna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ugu badan oo xanuun kara keena loona dhinto marka waa maxay wadamadan soo guraya dan ama kuwa waa maxay dabaqada dhexe loo yaqaan kulli waa saas marka TB waa maxay aad u badan tahay according to one estimate 1 in 4 Indians is affected by TB salaam waxa la statistics la sameeyay baa waxa sheegaysa 4 qof oo indian oo mid ka mid ah TB qaba inaga hadda xarunta TB da iyo adarka ka dhaa iyo xubadii la soo saaray tuberculosis waxa keena ama TB da waxa keena bacteria loo yaqaan mycobacterium tuberculosis waxa la isku gudbiyaa qufaca ama hindisad waa maxay mid TB qaba ku soo aruuray waa uu qufac bacteria waa soo baxday hawada raacda waa ku gashay maca salaam ama waa waxa ku hindisay of an infected person laakiin qofka ku hindisay ama kugu qufacay waa inuu yahay TB qaba when it gets spread into air waxaan ay qofka kale ugu dhisaa marka uu wax weyn hawada ku hindiso hawadaas ay qaadaysaa bacteria adey ku gelisa most people who breathe into bacteria do not get infected laakiin waxa la yiri inta badan dadka waxa weeyaan breathe in qaata bacteria das hadii difaacisu fiican yahay ku dhicmay TB ku dhicmiso ama infection kuma ku dhacayo laakiin waxa la yiri in those who do not get infected waxa la yiri xitaa dadka aan infection ku soo ku dhicin laakiin bacteria jirkooda gashay even after inhaling the bacteria the microorganism might remain dormant waxa uu ahaanayaa mid qarsoon oo jirkiisa iskaga jiro ahaanayo as their immune system halkaas waxa weeye immune system keedu trigger isku ka caayo
dabeyna activation oo ku sameeynaa macrophages oo wax la qaado ama maxay cells-ka wax la qaado which il gal kuwaas oo la qaado bacteria bacteriada la qaado about 10% of the those infected develop tuberculosis qolkiiba waxa la qiyaasay dadka 1000 dadka aad bacteriyada jirkeeda ka shoo baa waxa ay develop gareeyaan oo ku dhacda TB-da xilli ka mid ah nolosha ama ku soo digto ama ka daahdo when the natural immunity is low inta badan waxa ay ku soo baxaysaa marka difaaca qofka uu hoos u dhaco فعادي لها وتشيل كمان بوس ودعه يكسر ميسا وحليه ان دوز دو نوت جيت انفكتد وحليه ددك ان انفكشن كو دحين ايفن افتر انهيل انت بكتيريا حتى مركه اي بكتيريا ده نيف اهم قاتل هو انا هو اهم قاتل قشيت كوده الميكرو اورجانيزم اللي بي دور من الاستيب اوكي وانت انا تاخير سوري ما كنت نقول وحليه ديبوليس ميتابوليك ريت شركة قفك بين آدم كبير تابولي كريت وكوية رسم اسم كبير وعلى ability to utilize that is reduced مرأة الله على مرأة قفك التيب بيكون بعضه والتيب بيذا بكتيريا ذا كان يسمى يكون بكتيريا من تبركلوس اللي يغانو يشركة اسم كشو أود أن شركة قفك بين آدم كوية لنا ينفات استعمال غصي بحيس سيدا تفتا دالين هانس ماسا البروتين لوسيس طبعا نوام حي ماسا الكالصوب الجرين أيو وسيادة يا as a biblical nitrogen is used to synthesize immune bodies adam wax la yiri la rabo in immune bodies waxyaabaha immune kale sameeyo waxa ka mid ah maadada loo yaqaan nitrogen ka protein ka sameysan saasa marka protein ka loo burburinayo si loo helo maadada nitrogen ka ay loona soo sameeyo kan immune bodies consider for protein waste waxa la yiri protein waste badan baa dhacaya with loss of body weight ka soo keenaya qofka macaato sida tartiib ah tiib ku dhacay calaamadii waxa kamid ah weight loss ka dhacay macaato xayalay waxa la isku dayaa in protein badan la burburiyo sababta protein loo burburiyo in inta laga helo baa waa maxay waa in immune laga helo ama waxa weeyaan immune system yaa difaac jirka qofka bini aadamka in laga helo weey laakiin waxa weeyaan sidaas marka loo burburinayo sidaas baa loo burburinaya weey taasana marka waxa keenaysa taasa waxa keenaysa marka taasa waxa keenaysa marka in oo waxa weeyaan oo sidaas soos ugu dhaco way oo sidaas hoos ugu dhaco dii keenaysa way baytka marka waxa leeyahay waxaan u baahanahay ee high protein cunto ee protein ku aad ugu badan yahay ee calorie ku aad ugu badan yahay qofka loo qoraa it must provide by any time cunto asmi qofka seenaysa sufficient energy sufilan qiyaastii waxa ay 2500 ilaa 3000 calorie waa inay tamid seenaysa protein ahaan waa inay seenayso 275 ilaa 100 gram protein waa inay seenayso waa table and cook source a sample menu and the food is included are given in table waxa weeye cuntooyin tusaale ah iyo cuntooyinka energy ee nasiinaya table ku soo socda inuu ku sheegayo in addition marka inta lagu daro baa if there has been lanky hemorrhage to children dig bax ku sameynayo sabab oo sababta intee dhaawacda uu dig baxayo waxa la iron supplement maadaama anemia uu keenayo qofkaas uu u baahan yahay in la siiyo iron supplement oo cuntooyinka iron rich ku ah in qofka la siiyo u baahan yahay iyadoo lagu daraayo large intake of vitamin C sidoo kale qofkaas waxa uu u baahan yahay vitamin C badan in la siiyo baa loo baahanayo si ay looga saacido waxa weeyaan iron ta aan siinay absorption fiican uu sameeyo as carotenes maadaama carotodu ama waxyaabaha carrot uu ka sameysan yahay are not utilizable as in la rabay loo isticmaalay carotada waa wax ugu muhiimsan aan vitamin A ga keenno waxa la yiraahdaa formed vitamin A must be included waxa la yiraahdo qofka waa in cuntada loogu daro vitamin A waa loogu daro in addition marka lagu daro vitamin A ga marka lagu daro baa la yiraahdaa vitamin A ga marka lagu daro vitamin A ga and the vitamin B6 supplement iyo sidoo kale in qofka la siiyo nooc ka mid ah vitamin iska loo yiraahdo vitamin B6 must also be given waa in labadaas sidoo kale qofka la siiyo daawada loo yaqaan isoniazid oo ka mid ah daawooyinka loo adeegsado TB-da kaasoo TB-da loo qoro waxa ay keentaa ama sababta in vitamin B6 ga absorption uu jirka qofka bini'aadamka ku sameeyo waayo sidaa darteed waa maxay qof walba oo daawada la siinayo waxa la siiyaa vitamin B supplementation baa la siiyaa si looga hortago in waxa weeyaan maadadaas vitamin B6 ga ee daawadaas sababto inay jirka ku yaraato kadibna waxa weeyaan qofka vitamin B6 deficiency uu develop karayo marka waa maxay saasa qofka loo siinayo cuntooyinka marka waa kuwaana waa internet ay sheegi dhekan waa wixii baa la inoo kala qaaday marka waa maxay stage 1 stage 2 stage 3 4 saasa u soconaysa 5 marka waa cuntooyinka iyo mid walba waxa laga helayo iyo waa maxay waxyaabaha ay qaniga ku yihiin baa inoo qoran marka insha Allah idinka fiirfiirinaya maxaa ka mid ah caanihii kowis ee kibaa ka mid ah waxyaabahaas ka mid ah
firfiriya fijitaan baris aad fruits baa ka mid ah sheegi patro oil kit sugar kit jam kit waxaas waxyaabahaas oo cuntooyinkaas ninka insha allah leedan karaa inaad firfirsaan kana waa maxay waa sample menu-gii tusaale ahaan waxa la yidhi qofku waa maxay breakfast-ga orange eggs milk toner bread butter muraba tea with milk sugar mildly mid morning waxa weeyaan barqadii oo kale waxyaabahaas waa maxay one glass of laazim banana afternoon iyo kale inuu hal glass oo caana qaato si wax weeyaan protein badan ku helo kana waa maxay waa lunch iyo dinner iyo waxyaabaha inuu lahaa anyhow waxyaabahaas ninka akhriyaya the drugs used in the treatment waxa la yiri daawooyinka loo isticmaalo in lagu daweeyo may half an fersed ama daawooyinka loo isticmaalo TV waxa la yiri half fersed reactions bay leeyihiin which need course u baahan to be treated in loo daweeyo si sax ah one of the problem mid ka mid ah ilaadaha into control of tuberculosis marka laga hadlayo controlka iyo maareynta TB-da is the fact waa xaqiiqda that patients tend to neglect medication in badan dadka ka mid ah waxay isku dayaan inay daawooyinka iska daayaan as soon as they feel a little better mar allaale marka ay xoogaa wanaaga dareemaan this leads to sina waxay keenaysaa to this recurrence in TB-da ku soo noqoto education of patient about the need in la baro qofka baahida loo qabo for prolonged treatment iyo waxa weeyaan muddo dheer uu daawada taqoodo and monitor sidoo kale lagu kormeero until complete recovery illa laga gaaraayo qofka ka si caadi u doorsanayo is an important part of the control of tuberculosis waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga hadlayo marka laga hadlayo controlka TB-da it is very important sidoo kale muhiim weeye baa la yiri to take inuu qaato the drug daawada and diet treatment iyo sidoo kale cuntooyinka loo qoray consistently si joogta until illa the patient is fully back to normal health illa qofku ku soo noqonayo xaalad caafimaad caadi failure to do so haddii qofku sameeyo waayo ama daawada si la rabo u qaadan waayo ama dietka si la rabo u qaadan waayo results waxay dhalaysaa in regardless of the disease inuu cudur ku soo noqdo the resistance bacteria in iska caadi samayso which causes taaso dhalaysa the second attack mar labaad in waxa weeyaan qofka TB-da ay hareesho are hardly and we have to treat taaso iyadoo adkaanayso in dadku intaasna marka waxa kaga baxayna insha Allah waxa kaga baxayna TB-da intaas baan maanta ku soo koobayna 10 kan insha Allah wixii su'aalo insha Allah waxa weeyaan iyo comment aan idin furaya halkaasna waxaan ku joojinayna recording insha Allah joojinayna marka wixii comment iyo su'aalo idinka soo qoranto insha Allah